dhaba balse waxuu ku dambeeyey toobara iyo toobara waxuu ku horeeyey ku dambeeyey toobara iidaana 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 oo xalaaqsan yahay axmed calabana waa ka dayacay kubaddaasi waa u dhiibay gacmihiisa gacma daable gacma daable maxamed kuuriya kuuriya dowladda hooseeta oo difaaca kubaddaasi gacma daable kuuriya meel lama siba isku dhiibasho xadaari baari cross ceebtiigaa tuu soo dhigay xasan saasa xasan iyo saasa baaba ya baaba ya baaba ya baaba dayactiga axmed carabo waan li ayaan leh hawde ayaan leh hawdi gool ee maaliyadda gool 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 xaalad kale garoonka argiisa stadium kuciliska walaaday oday waa difaacay goolee kuuriya balse waa taabtay shabaga waa ka dhaliyay goole cayaartiga ayaan leh hawde baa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 ba galabtu waa galabtiisii ayaan leh hawd ceertigaata waa booqday shabaga hal iyo ebere hal ebere hal maaliyadda ebere dowladda hoose oo alaaday oday khabiir jiddane kubaddaas ceertiga no offside maaha offside sidaba waatan go'aaminaya garsoore saciida waadax gool badheera gool cadaana waa laga dhaliyay goolka uu shabaga u ardiynaya gool ee kuuriya haat ciyaartu waa hal gool iyo bare ciyaartayga ayaa la hawde xaalad kale sultaan fiyaadal maydaane xaakim fiyaadal maydaane caalami wax kale ayaa la hawde min kowkab aakhare baabaaba hal daqiiqa lagu daray hal daqiiqa lagu daray daawad waqtiga dheeraadka waqtiga dheeraadka hal daqiiqo cayaarta efka hore ama qaybta hore natiijada tan friikeega garoonkaarkiisa stadium way soo laabteen alkibaar alkibaar iyo cuduune dowladdoose soo laabteen mahaari kijaande goole kijaande xaalad kale garoonkaarkiisa stadium xaalad kale garoonkaarkiisa stadium mahaari kijaande sultaan cayirtaygaatan mahaari goole kijaande ya kijaande ya baaba ya baaba ya baaba baaba ya baaba goole kijaande gool ra'siya dahabiya caalamiya sultaan aya lili maxau qabanaya goole lili sultaan kijaande waa dhaliyaata cayaarta hal gool iyo hal goole dowladdu soo laabatay daawadyaale cayaartaata afkaro soo gabagaboobay aniga iyo daawadyaale sidoo kale baha tiimka lifeka ee kuceliska ceebtiga ee kubaddii ugu dambeysay ee udhaliya ceebtiga kijaande oo khaalid cali cross jaqaf kubadda odayaata qurux badan ee malqaacada khaalid cali goole kijaande xaalad kale garoonka argiisa stadium lili lili waa isku diyaarinaya kubaddaasi siduu u difaaco si uga difaaco si lamid a goolee kuuriya ee qaybta hore ee kulanka toddobiyo kontan daqiiqa ayaa la marayaa kubadduna ata waa binaalti daawadayaale binaalti ay isku diyaarinayaan kooxda dowladda hoose yid qadam cayartiiga shormaarka tom gool gool shormaarka tom shormaarka tom waa dhaliyey shermaarka tom ceertigaata waa booqday goolka uu shabaga waardiinaya gooleya lili shermaarka iyo mahaari farxad xaalad kale garoonka argiisa stadium shermaarka tom waa dhaliyey shermaarka iyo tom hogaamiyaha kooxda dowladda hoose qaayidka kooxda dowladda hoose kabtanka calaamada kabtanka celiska cayaartiiga isaga asiisti macal goole asiisti khaalid cali waa lagu galay daawadyaale asiistiga isagaa dhibiyey shermaarka tome isagaana shabaga ku hubsado goolka dhaliyey aya shermaarka tom maxaa ka wanaagsane shermaarka tom pum goole xaalad kale garoonka argiisa stadium shermaarka tom toban iyo sagaale waa booqday waana ka dhaliyey goolka uu shabaga waardiinaya goolaye lili lili xaaladiisu waa adag tahay maadaama shabagiisa lab oo xarakad ma uu sameyna goolaye lili xarakiyaad ma uu sameyna goolhaye lili waa qataare qataar qataar qataare qataar shermaarka tome laba goole dowladda hoose hal goole maaliyadda kubaddaasina mar kale waa friikeega waa la qataare ciyaartiiga haatana goolka waardiinaya mar kale shuud waa soo lada ciyaartiiga daafacatana kooxda dowladda hoose maaliyadda khaalid cali shermaarka ya tome